dhismahan cusub oo ay yeelatay wasaaradda qorsheynta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland waxaa xariga ka jiray madaxweynaha dowladda Puntland waxaana ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo wasiiro. Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ka warbixiyay dhismaha wasaaradda. Munaasabadda xarigjarka ama daahfurka dhismaha cusub ee yeelanaysa wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Runtii madaxweyne dhismahan wuxuu qayb ka ahaa barnaamijkii tayeeniyo tiigsi, wuxuu ahaa qorshe aan in badan ku hamiyeynay. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay 4200 iyo meeting hall weyn oo kor ah iyo meeting hall kale oo casri ah oo bannaanka insha allahu ka dhammaystirmi doona. Waxaa kale oo jira oo aan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in lagu daro dhisme masaajid oo laga dhisa bannaankaas. Waxaan rajaynaynaa in lagu daro oo hadda dhiman oo wasiirka cusub iyo looga fadhiyaa dhammaystirkii beerihii iyo beeridii iyo dhirtii wasaaraddan lagu qurxin lahaa hadduu Alla idmo. Dhismahan lacagtiisa inta badan waxay ka timid miisaaniyaddii nalagu taageeray wasaaradda qorsheynta oo World Bankiga iyo miisaaniyaddii dowladda isku jirta iyo EU-da oo in yaroo dambe qayb markii dambe ku dartay beekhaamin kogonaanshihii ay naga go'nayd inaan dhismo fiican oo maaragtay wasaaraddu ay dhaxasho ayaa runtii iyo beekhaamintii dhulka in la helo dhibaato badan baa laga maray. Madaxweyne waad og tahay waxaynu ka soo marnay iyo proceskan u marnay. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa bogaadiyay dhismaha wasaaradda cusub. Runtii waxaan ku faraxsanahay isbeddelka dhaqaale iyo mashaariicda ka hirgashay Puntland oo ah qorshayaashii dowladdu hortabinta u ahaa oo golaha baarlamaanku ansixiyey ee wasaaraddii hogaaminaysay inay maanta ku guulaysatay dhammaan hadafyadii u qorshaysnaa in la qabto. Waxaan runtii farxad ah in dowladda Puntland dhismayaasheeda dowladeed ee xagga maamul iyo xagga qalab iyo xafiisyo iyo xagga nidaamba uu maalin maalinta ka dambaysa sii kobcaayo meel wanaagsan uu hadda joogo, rajaynaynana inuu hore usii socdo. Waxaan ku faraxsanahay dhismahan oo ah kulligiis qorsho dowladeed oo uu bilaabay iyo dhaqaalihii dowladda oo uu ku dhismay waxyaabaha arkaysaan. Dabcan dowladdu dhaqaalaheedu wuxuu ka yimaadaa canshuurta bulshada laga qaado iyo caawinaadda ka timaada beesha caalamka. Laakiin qorshahan dowladda iskale ma aha qorshe sidiisa gaar u ahaa oo mashruuc u ahaa loo fuliyey, waa qorshe dowladeed oo sidaa ku fulay. Waxayna ka mid yihiin wasaaradaha kaleeto oo qorshayaasha dowladda ku fulay ama hadday noqon lahayd hay-adaha kale kala duwan. Waxaan rajaynayaa dowladnimadaas 23 sano soo dhismaysay oo sii soconaysa. Fariinteyda ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada ku faradeegaan. Waxa la dhisayo ama wasiirku qabanaya, madaxweynuhu qabanaya, ama xildhibaanku qabanayo, maaha waqtigu uu joogo wuxuu isagu qabsanayo. Waxa la qabanayo waa wax jiilka iyo ummadda loo qabanayo. Marka ilaalinta dowladnimadu waxay u baahan tahay fara adeeg iyo in waqti badan la geliyo. Madaxweyne Dane ayaa bulshada Puntland ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Puntland. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, inay kala dambeynta iyo nidaamka iyo dowladnimada ay xoogga saaraan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa, dadka mas-uuliyiinta wax qabanaya, inay gacan siiyaan oo ciddii wax qabanaysa waa idaan dambe waa laga dabalaalaada. Maalmahan waxaan idaacadaha ka maqnaa dad dhahay Puntland wax lagama qaban, marka yay u sheegayaan horta, ma dad maqan u sheegayaan. Aan ma umaleynaa dadka reer Puntland uma sheegayaan, walaa wax isla yihiin madaxweynaha musharaxo, dadka xamar u sheegayaan. Iyagana waa ogyihiin adduunka media meel walba ka jira, marka waqtigaas ka dhubinina, dadka beenaha u sheeginina, dalkiina wax ka dhista, xilku waa meerto, horay u joogi jireen qaybtood. Samira Cabdi Cali, warbaahinta dowladda.